بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودياشا قيمها هي قاية هلا نقل السعودة تيفي قرنك سوماليلاند ومركز لي برنامج كأني إسلام كالساينس وهذا هنو كلا أتكدا وطان تيفي قرنك سوماليلاند برنامج كإسلام كالساينس كا وأنت بدل أنو كسوق هذا إنه حريرك وين كده هي الدين تإسلام كا يساينس كم بين آدمكو قرنيا ما اختراعي أيات تضبط كان وحنا نكو هينا معنا ياشع يحكمة ده كوتشر تقار كم إذا مقعيد إلهي سبحانه وتعالى كوتشر القرآن كا كوا صلّى يا أبو ضد بدن إن على معناه ذا قونين مقعيد إلهي كوس حسن القرآن كا يسفوين كيسا ayaa marka lagu fasiro dunidan aynu ku noolahay waxaad arkaysaa inay waxyaabo badan oo maanta aynu adduunka ku aragno Ilaahay subhanahu wa ta'ala magacyadiisa ay ku xusan yihiin sida uu Ilaahay subhanahu wa ta'ala inoogu fududeeyo adduunyadani iyo waliba waxyaabaha aynu qabsano ee nolosha aynu kaga faa'iideysano haddaba daawadayaal barnaamijkan oo amurtaasi aynu sheegnay ku saabsan ku soo dhawaada Almighty Allah, Lord of the worlds, reveals himself in the Holy Quran. barnaamijkan ujeedadiisu waxay tahay say daawadayaashu u baran lahaayeen macnaha iyo xikmadda ay xambaarsan yihiin magacyada Ilaahay ee Quraanka lagu sheegay korey oo ceeb ka nasahnaaye inkastoo aanay marnaba suuragal ahayn in bini'aadanka daciifka ahi si mug leh u wada fahmo macnayaasha magacyada Ilaahay xambaarsan yihiin يا برنامج كني وحاو كو كوبنان دونا حقيقooyinka quraanka lagu sheegay sababtuna waxa weeyaan bini aadanku ma ogaan karo waxa quraanka la inoogu sheegay wax ka badan That which lies outside our knowledge is, of course, like everything else, hidden in the sight of Allah. aayad quraanka kamid ah Ilaahay waxa uu inoogu sheegay I seek refuge in Allah from the accursed Satan. They said, Glory be to you. We have no knowledge except what you have taught us. You are the all-knowing, the all-wise. بسم الله الرحمن الرحيم قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم the protector
I seek refuge in Allah from the accursed Satan. He, his son, said, I will take refuge on a mountain. It will protect me from the flood. He said, there is no protection from Allah's command today except for those He has mercy on. بسم الله الرحمن الرحيم قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين إن النبي نوح waxa uu yiri waxaan kori buurta iyada ayaana iga ilaalin daadadka iyo biyaha fatahaya nuux waxa uu ku yiri ma jiro maanta wax ka ilaalin kara ciqaabka ilaahay cidda uu ilaahay u naxariisto mooyaane aayadda suuratu huud 3:40 bini aadanku waa tamar darane waqti walbana waxa uu la kulmi karaa dhibaatooyin adag. They may face difficulties of all kinds at any moment. waayo dhulka waa meelo ay musiibooyin dabiici ah mar walba ka dhacaan. daadad duufaano dhulgariiro iyo fulkaanayaal ama qaraxyada bambaanaha ayaa uu caan ku yahay dhulkani aynu ku noolahay. sidoo kale waxaa jira dhacdooyin sababi kara dhibaatooyin nafsiyadeed. marka arrinku sidaa yahay waxaa muhiim ah inaynu xasuusnaano hal xaqiiqo oo muhiim ah si kasta oo bini aadanku u doono inuu iska ilaaliyo daciifnimo iyo jilayc marnaba ma dhici karto inuu ka badbaado waxa ku dhacaya. ilaahay kore oo ceeb ka nasahnaaye waa xafidaha kaliya ee qofka bini aadamka ay leeyahay. arrintaasi waxay ku caddahay aayadan soo socota. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. Say, who rescues you from the darkness of the land and sea? You call on Him humbly and secretly. If you rescue us from this, we will truly be among the thankful. Allah rescues you from it and from every plight. Then you associate others with Him. بسم الله الرحمن الرحيم قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. waxaad ku tiraahdaa nabi maxamedow sallallahu alayhi wasallam yaa idin ka badbaadiya madowyada badda iyo kuwa bariga markaad ilaahay baryeysaan idinkoo isdul dhigaya isla markaana qarsanaya oo leh haddii maanta ilaahayow tan aad naga badbaadiso waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa mahadnaqa. waxaad ku tiraahdaa ilaahay ayaa idinka badbaadiya tan iyo kuwa kaleba markaasaad haddana ilaahay cid kale la wadaajinaysaan cibaadadiisa. dadka badankoodu waxa ilaahay xasuustaan oo kaliya marka ay musiibo ku habsato waxyaabihii kale ee isku haleynayeenna waxba u tari waayaan. laakiin marka ilaahay ka badbaadiyo mushkiladaha halkii ay ilaahay uga mahadnaqi lahaayeen waa ay iska iloobaan. dadka ku guuldarraysta inay yaqiinsadaan inaanay heli karin cid aan ilaahay ahayn oo xafida ama ka ilaalisa musiibooyinka sidaana ku dhinta waxay xagga ilaahay kala kulmi doonaan cadaab iyo ciqaab aan dhammaanayn. sidaana ilaahay waxa uu ku sheegay quraanka kariimka suuratu nisaa aayadda 173. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. As for those who show disdain and grow arrogant, He will punish them with a painful punishment. They will not find any protector or helper for themselves besides Allah. بسم الله الرحمن الرحيم فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. kuwa xaqa rumeeyey camal wanaagsanna sameeyey ilaahay wuxuu oofin ajarkooda waxaanu siin fadligiisa dheeraadka ah balse kuwa isweyneeyey ee iskibriyey wuxuu ku cadaabi cadaab kulul mana helayaan ilaahay sokadii wax weli ah ama gargaar ah. Al-Ba'ith, the waker, the resurrector, the sender of prophets. Al-Ba'ith. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. How can you reject Allah when you were dead and then He gave you life, and then He will make you die and then give you life again? Then you will be returned to Him. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. aayadda 28aad ee suuratul baqara ilaahay waxa uu ku yiri sideed eebe uga gaaloobaysaan idinkoo ahaa wax aan noolayn oo isagu idin nooleeyay kadibna idin dilay kadibna idin soo nooleeyay intaa kadibna xaggiisa leedin celin doono. qof kasta oo nool maalin ayaa u dhiman doonaa lana aasi doonaa laakiin dadka in yar unbaa mar walba xasuusan inay maalin u dhiman doonaan lana soo saari doono kadib marka ay qabriga muddo ku jiraan sida quraanka ku xusan dad yar ayaa arrintaasi si muug leh uga warhaya suuradda naasicaad aayadaha 10 ilaa 11. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. They will say, are we to be restored to how we were when we have become perished, worm-eaten bones? بسم الله الرحمن الرحيم. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة. waxay odhanayaan gaaladu ma waxaana lagu celinayaa noloshii adduunka oo kale markaanu noqono lafo burburay. ilaahay ayaa ugu jawaabay isla markaana quraanka asked in a state of terrible error is provided in these words in the Quran. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. He makes likenesses of us and forgets his own creation, saying, who will give life to bones when they are decayed? Say, He who made them in the first place will bring them back to life. He has total knowledge of each created thing. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. bini aadamku wuxuu noo soo qaadan tusaale waxaanu iloobayaa abuurkiisii wuxuu oranayaa yaa soo nooleyn lafa duugoobay waxaad ku tiraahdaa waxa nooleynaya allihii markii hore ahaysiiyey abuur walbana isaga ayaa og. ilaahay korey oo cib ka nasahnaaye isaga ayaa abuuray bini aadanka markii u horeysay qof kastana ilaahay waxa uu abuuray astaamo u gaara. astaamaha waxa ka mid ah liidadka faraha ama fingerprintka wax loo yaqaano oo qof walo adduunka ku nooli la gaar yahay. waa hubaal in allaha abuuray makhluuqaadkiisa markii horeba uu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba iyo in ka badanba dib u abuuri karo. ilaahay korhay oo cib ka nasahnaaye waxa uu tusaale aynu fahmi karno inagu siiyey dib u soo nooleynta ka dhacda adduunkan aynu ku noolahay taasi oo ah sida ay dhirtu u soo noolaato kadib marka ay dhimato amaba ay qallasho. dhirtu waxay martaa marxalad engeg ah taasi oo bilaabantaa waqtiga dayrta iyada oo socota ilaa waqtiga jiilaalka laakiin marka gugu yimaado dib ayaa ay u cagaartaa
una soo fiishaa. nidaamkaasina waxa uu sida ahaa kumanaan sano iyadoo aanay waxba iska bedelin. ilaahay ka horeeyay oo ceeb ka nasahnaaye aad bay ugu fududahay inuu bini aadamka soo saaro marka ay dhintaan kadib. ilaahay waxa uu na tusaaleynayaa sida ay isugu eg yihiin dib u soo nooleynta makhluuqaadkiisa kale iyo dhirta aayadan quraanka ka mid ah. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. So look at the effect of the mercy of Allah, how He brings the dead earth back to life. Truly, He is the one who brings the dead to life. He has power over all things. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. eeg raadka naxariista ilaahay siduu u nooleynaya dhulka dhimasho kadib. ilaahay waa ka nooleeya wax kasta oo dhintay, wax walbana uu karaa. macno kale oo uu leeyahay magaca ilaahay ee albaacis ayaa waxa uu yahay allaha soo dira ambiyada. ilaahay ambiyada waxa uu soo diray dadka si ay ugu digaan uguna yeedhaan wadada saxda ah. sidoo kale ilaahay waxa uu soo dejiyay kutub si ay dadka uga saaraan madowga nolosha uguna saaraan iftiinka. ayad quraanka ka mid ah ilaahay korreey oo ceeb ka nasahnaaye waxa uu inoogu sheegay sidan. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. Allah showed great kindness to the believers when He sent a messenger to them from among themselves to recite His signs to them and purify them and teach them the book and wisdom, even though before that they were clearly misguided. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. xaqiiqdii ilaahay wuu ku manaystay markuu dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah oo ku akhriyaya aayadihiisa, daahiriyeyna kitaabka iyo sunnaha, barayna iyagoo markii hore ku sugnaa baadi cad. Al-Baqi, the lasting, the immortal. aayadaha 26 ilaa 27 ee suuratu raxmaan ilaahay waxa uu ku sheegay adduunkan aynu arkayno gebigiisu waa mid dhammaanaya. qof kasta waxa uu adduunkan ku noolaanaya xilli cayiman. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. kadib waa uu ka tegayaa dunidan guudkeeda. arrintaasina waa mid lama huraan ah. xataa xayawaanku waa ay dhadhaminayaan geerida. Like them, they are born and then, one by one, they die. dhirta qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo sano jiraan, laakiin ugu dambaynta waa kuwii dhinta iyaguna. wax kasta oo noolina sidaas ayuu ugu xukuman yahay inuu dhirka dib u galo. sidaas oo kale waxyaabaha aan noolayn waa ay dhammaadaan marka waqtigu sii socdaba. tusaale ahaan qalcadihii iyo guryaha ay ka tageen dadkii noolaa kumanaan sano ka hor waxay isku bedelaan burbur iyo bahala galeen aan cididan ka gelin. ilaahay arrinta quraanka ayuu inoogu sheegay. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. How many wrongdoing cities we destroyed, and now all their roofs and walls are fallen in. How many abandoned wells and stuccoed palaces. How many generations we have destroyed before them. Do you see a trace of any one of them, or hear even a whisper of them? فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة
وقصر مشيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. This is the fate of all inanimate entities. sidaa waxyaabaha aan nooleyn oo kale ayaa caalamkan gebi ahaantiisuna u tegaya dhammaan walxa cireedada sida xidigaha iyo cadceedu maalinba imanaysa ay tamartu ka dhamaanayso sidaa daraadeedna ay iyagu jiritaankoodu baaba'ayo. Cause his instrument, and thus keep his promise about the day of reckoning. All things are finite, the universe and everything in creation. Allah is the creator and eternity belongs to him alone. Al-Faliq, the splitter of seeds, he who clefts the darkness and produces the morning. Al-Faliq, the splitter of seeds. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. Allah is he who splits the seed and kernel. He brings forth the living from the dead and produces the dead out of the living. That is Allah, so how are you perverted? It is he who splits the sky at dawn, and appoints the night as a time of stillness, and the sun and moon as a means of reckoning. That is what the Almighty, the All-Knowing, has ordained. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. سورة أنعام aayadaha 5 ilaa 6 dhir aad u kala duwan ayaa ka baxda dunidan aynu ku noolahay. kuwaasoo la siir kala duwan. siirku kelidii wuxuu jiri karaa muddo dheer balse marka la geliyo ciidda ama bi'ad kale oo nafaqaysa siirku waa uu dilaacaa waa uu bilqaa kadibna waxa uu soo saaraa dhir kala duwan. runtii waa arrin la yaab leh in dhirta sidaa u kala duwani uga soo baxaan shay aad u yar. bal hadda aynu eegno waxyaabaha uu geedku u baahan yahay si uu uga soo dhex baxo siirka. siirku marka hore cunto nafaqo leh ayuu ka helaa ciidda kadib waa uu ballaadhaa. haddana suurtagal ma aha in siirku kala doorto macdanta uu u baahan yahay iyo xaddiga biyaha uu isticmaalayo. Different types of trees of brightly colored flowers to come about spontaneously using these materials. That is why the seed has to possess very superior abilities. There is, of course, no question of that either. This all goes to show that a sublime mind has created the seeds with these superior qualities. waa hubaal in ilaahay korre oo cibkana sahnaaye siirka u qoondeeyo waxa uu u baahan yahay iyo xilliga uu dilaacayaba. Thousands of varieties of trees and plants grow on earth by his will. quraanka ayuu ilaahay arrintaasi inoogu faahfaahiyey suuradda ancaam aayadda 9 I seek refuge in Allah from the accursed Satan. It is he who sends down water from the sky from which we bring forth growth of every kind, and from that we bring forth the green shoots. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا. Al-Hafid, the protector, the watcher over, the preserver. Al-Hafid. I seek refuge in Allah from the accursed Satan. If you turn your backs, I have transmitted to you what I was sent to you with, and my Lord will replace you with another people, and you will not harm him at all. My Lord is the preserver of everything.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. علم بارسيدا دواanaha la sameeyay waxay cadeynayaan in koonkan laga abuuray meel maran marka horena uu ahaa wax aan jirin dhamaan xogaha laga helay dayax gacmeedaduna arintaasi ay xoojinayaan. saynisku waxa uu sidoo kale xoojinayaa in dhammaan waxa koonkan dul yaala ay iyaguna sidoo kale ahaayeen wax aan jirin. There are as many atoms now as there were when the universe was first created. arrimahaas oo dhan waxaynu ka ogaanaynaa hal xaqiiqo allaha wax walba isagu ka abuuray waxba la'aan una abuuray si xikmad ku dhisan ayaa og xog wal iyo wax kasta oo ku saabsan makhluuqaadka uu abuuray waayo suurtagal ma aha in waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhami ay iska yimaadaan balse waxa abuuray allaha xakiimka ah ee kelidii abuuray isla markaana aan cid ka horeysay oo abuurtay jirin cidna aan kaga dayanin. waan filayaa daawadayaal inaad fahanteen isla markaana aad barnaamijkani ka barateen macnayaasha ay leeyihiin qaar ka mid ah magacyada Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo sifooyinkiisa kuwaasi oo aqoon nooga kordhin doona amaba daawadayaashu ay ka kororsan doonaan aqoon ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo cilmigiisa dunidani sida ay ku dhisan tahay. barnaamijyada kan ku xiga ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa magacyadaasi iyo qaar lamid ah barnaamijkan mid labada intaan ku kulmi doono sawir qaadista waa Cabdi Cumar Jibriil dhammaan akhyaarta TV qaranka waxaanu iskaga tegnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.